Sirkii nabadaynta ee u dambeeyay laguna heshiisiinayay labadii beelood ee colaadaha sokeeye ee soo noqnoqday ku dhex maray sanadadii u dambeeyay qaar ka mid ah deegaanada degmada Ceelof Weyn isla markaana ay gogoshiisu ka furneyd maalmihii u dambeeyay degmada Ceelof Weyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi ah loo soo afjaray waxaana goobtaasi ku sugnaa maamulka gobolka Sanaag xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland irgadii dhexdhexaadka ahayd iyo xiriyaasha labada beelood iyo weliba madax dhaqameedka iyo labeenta labadaas beelood ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hor akhriyay go'aamadii ay gudida dhexdhexaadka ahay ka soo saareen heshiisiinta labadaas beelood Sheikh Ismaaciil Dhiig qodobada soo baxay waa kuwan qodobka koowaad go'aamadii hore go'aamadii soo baxay kowdii bishii sideedaad 2018kii waa sidoodii wax isbeddel ah kuma imanin oo aan ka ahayn xilliyada loo mudeeyey fulintooda qodobka labaad bixinta jifooyinka in lagu bixiyo muddo bil ah oo ka bilaabmaya kowda bisha koowaad ee 2019ka kure eg 13ka bisha koowaad ee 2019ka marinta jifooyinka waxaa u xil saaran maamulka gobolka Sanaag oo kaashanaya salaadiinta qodobka saddexaad dhaawacyadii waxaa dhinacyada colaadda ku dhex martay colaaddu ay dhex martay iyo xidhayaashooda la farayaa in marka ay kala qaataan jifooyinka ay guddida garsoorka culimada ugu soo gudbiyaan dhaawacyada magaalada Hargeysa si loo xaqo qodobka afraad magweynti magweynta waa in la bixiyo marka ay taariikhdu tahay kowda bisha lixaad 2019 xilligaas oo ah 4 bilood kadib marka jifooyinka la kala qaato qodobka shanaad wixii hanti iyo xuquuq maaliyadeed la isu sheeganayo waa in la raaco shuruudihii iyo qaabkii go'aankii hore ee taariikhiga ahaa 10/8/2018 qaabkii uu tilmaamay heshiiskaasi waa in la raaco qaabkaasina waa kan annagoo soo guurinay wixii hanti la isu sheeganayo dhinacyadu waxaan xukunay in loo saaro guddi ka kooban dhinacyada iyo xukuumadda oo soo tiro kooba kadibna keena si loo eego oo ah 10/8 oo ka bilaabaya 10/8 waa qaraarkii hore 10/8/2018 maadaama oo ay u baahan tahay in la helo dadkii wax sheeganayay iyo cidda ay wax u sheeganayaan iyo caddayntooda qodobka lixaad arrin sharci ah guddida garsoorku waxay faraysaa dhinacyada ay diritu ku dhex martay deegaanka Ceelof Weyn iyo Ceeryaan guddidaas dadka ay dhex martay iyo xilayaashoodu waa inay ilaaliyaan xuquuqda ay shareeca ahaan leeyihiin dhaxlayaasha dadkoodu dhintay iyo dhibanayaasha dhaawacmay si dulmi looga fogaado samirna loo kala qaato magtuna ay u gaadho dadkii dhaxalka lahaa iyada oo aanay shareecada Islaamku ogolayn in la isu tuuro xuquuq maaliyadeed oo dad kala goonihii ay leeyihiin qodobka toddobaad go'aamo cusub wixii dhinacyada Habar Yunis Bari iyo Biciide ee la isu dhaariyey ku kala maqan waa in sulux lagu dhameeyo sidii ay dhinacyadu aqbaleen kuna heshiiyeen laba waxaa loo qabtay guddi ka kooban dhinacyada oo arrinta sulaxa iyo waxay ka sulax tamayaan labadaba isla xadida qodobka saddexaad ee go'aanka toddobaad
قد إذا وحى هو شيء إذا أي كسر لما يسترس المدة هالبلا أو كؤج مرك أي تفونك كلا قاضنا يان كوب يصدن كبش كواد لبكون يسقالي طبعاً يستقل وحى يقول هالكاسي كهذا يقار كم ذا يرجدي رح لحات كهيد حرياش الله بدأ دنا عيوب لبا مذا حد قمت كلا بدأ سبيلات إلى يوم حكرت فيه يا إلو أكبر للكلية حاجة الحياة شيء ده تعب هاي وأكبر لي وقال لي وده هلا وايدي وده قادني بقى أنا جوا حياة شيء يرحت سبري وانو قادم النبض وحكروا نو قادم نسلحه لمن سومال لان كمبيش هاي فرد ذا يعلم يبدين تو أي سو شديين اللي بضل نعبك وقنعين أنا نوا قادم هذا خيري ليكي تري كرت بدك جوجو أنا سيدا Odaya shukur na wajib, amat aikah na wajib. Kuhore, yukuh tempat, sila rosh ya. Waqalan, nai. Ani ko kuhat layaf ki besha, ker hati spari am habari oris spari. Waqalan, nai. Sila utah hebat no waqalan. Amati halkan lagi yeri. Waqalan, nai. Nabat dana waat kainena. Nabat dua cerita. Or nabat bayun kuno Allah ya waheranta. Waat kainena. نبدأ وحيليا وكهرتينا وسكاسرينا ورأي نور الله حضرك كحق عبدته إلى هم بالهرتين خير يشر إلى هم شر النجماسي آمين ماذا يقول سوتشي نسي هو هراء يقوى الدم هل كان لينو كي يجي أسلاف كتيره يقول تطبيه طبعا أفريه طبعا الله سري والله بدر دنعة ونقادني وحنا نقاضي باشا موسى بكر أما حبرت على بري بعنا نقاضي حدان قلت قديش اللي سكدي ونبدأ الآن لو قلت ونقل الله هو حبر قال له وريجي سني اللي جهور تجيني وبنك يسونو كهور تجينا كعاقف ديني ميسو وارنيد أن قالنا إن النبض قاضني إلى هنا بلن كأن لقلو كي وأنا قاضني كي تنبئ وحكس علينا وحنو لها إلى هيا كل حساب لما نقو آمدا سلحة علماء شرقدون كاري سلو يحيب عنو قاضني وأنا قاضني وأنا كهب جرين هذي إلى هاي فريقو نبض نوي حرام سلحة هل كان أنا قاضني معريه سبحوي إن دتك الله يفتي في عنه dadkii dhacdada ku geeriyooday iyo dadkii u xidnaa in laga jabiyo dilkii ay u xidnaayeen oo nabad loo qaado dadkii hore naga xidnaa inay yana cafiska raacaan oo loo baadi doono muddada bisha ee la siiyay qoro waliba ay soo dhameeyso in iyagana laga jabiyo dilkii oo cafis loo doono macnuhu waa sidaa weey faraska jeedalka looma qariyaan macnaheedu waxa weeyaan qoro waliba inay ka shaqeyso dadkii iyaga u xidnaa إن أي عفيان أو مكة قاتل معاوش لاوي تاس بانو قادني لبضايا طرفا وانو كوغان عني دادك يغانا وانو قارسيني ناها إرقادي بانو نهاي أنه وسيو قرمتي حاديقي بانو نهاي يعلها هبارتشعلو وحان نوغو باقينا النبض وحان نوغو قادينا النبض وحان نوغو قاشقين نوغو النبض يا هبار لما الله يسكو إلهدو وحان دلالي إلهي ونقضو إلهي كبغا إلهي حسوس نادا daya dibaatada ka daaya Soomaaliland iyo umada iyo Islaamka oo dibaatada ka daaya waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bal leeyahay nabada waanu qaadanay maslaxana waanu qaadanay gabagabadii waxa goobta si ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaad marka hore hortu aynu isku bilowtiin waan saafino waan saamanaa waxaan isku sheegnaa calaafiyo saamax lamaan lamba ay soo saamax waan isdhexgalka hal labadiyo قولوا كانوا يقولوا ترون ما شان كسر حذيس لحقلكم يمادو وح بعض ما تلسكوا كان كلام أحمد مرسل أسكار ستار تي في علفوي